أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أنيغو سهرة على ديرة سهرة خاتمو هاو بشو تاي تطبيع لاتن شير جرائد بانغوريا يوكو قبانا يا وحان كهد ليا صدح قضب ويرير قضب كوكوات نحيا لباتن كي شالي لبنين أو دول بهنتا أو بوهود لكهد لي أو 5 منت كالدن بيه عدد كودو ويسكرانا يعني لبادو بخاتمي شيغانيين لبادو بشيرت بيكود واقيين البهانتي وما باهنا وحدا بو تام تامية بشادة وحدة بو ما باهنا شعب وحدة بو ما باهنا أني يقوت كوات قبلها خاتمة يقوت كوات يا هاك بدل أن ودا صعنا وحان كم ذي سنهاي شير دمبي أو أنت مال حاد حادو حول الغرنو oo dambe la yiraahdo nasoo baxsada Soomaaliland oo maalo walba tuulo looga qararo eede looma baahna waa la soo ogaaday dulbahanta uma baahna maamul dambe waxay u baahan yihiin jamhadaha labada jamhadood tabuuhood la iyo tanwaale Faisal Falaaluug in la xoogeeyo oo burco iyo berbera iyo hargeysa iyo garowe iyo boosaaso inaanay isu socon waa dulbahandi hadday dhab ka tahay inuu dhulkiisa maqan soo ceshado dhul kale inaad ku sii dartaan oo meetadii jaanjaamisaan oo tiraahdaan dadka dabadda xoolo soo dira oo maalo walba geed hoostii la yidhaahdo maamul baa lagu samaynayaa war maamul uma baahnin waxaan u baahannahay jamhaad dhulka naga maqan soo hoysa buu hoodle gacan ha gelinina buu hoodle dadka buu hoodlo waxaan idin leeyahay nimanka maalin walba magaaladiina ka soo hadlaya magaaladiina saa idin bad qabtee yaa laydinka gubin oo laydinka la odhan soo gaa oo laydin hoos waasin reer buu hoodle intaasaan ku leeyahay waxaa loo baahan yahay jamhad xoojin leh gabdhahayaga guuta koowaad baa bixinaysa jamhaddaa wixii ku baxaya nin dambe wareysan mayne madaxweyne ma rabno ku-xigeen ma rabno siyaasi ma rabno oday ma rabno oday dhaqaaleed ma rabno waxaanu doonaynaa nin qori qarqarka ku sita oo dhulka ka maqan soo celiya intaasaa dulbahanta u baahan yahay maalin walba geed inta la istaago ilaa yaala nasoo baxsada tuuladan aanu idinka cararayna maatada iyo shicibka baabi'iya way tashadeen maatada iyo shicibka dhulbahanta way tashadeen nin qori sita oo jamhad haysta oo dhulkiisi xoraysan ayaanu u baahanay haddaanu gabdhaha guuta koowaad hooyooyinka dib u baabi'in maysaan intaa waxaan kaga tegayaa labadii nin ee lix iyo labaatankii shalay 5 minut iska daba hadlay waxaan idin leeyahay haddaad rabtaan inaad hadashaan deni baa u jawaabi lahaydeen halkan waxaan uga jawaabayaa madaxweynaha Puntland anoo og inuu yahay madaxweyne lasoo doortay oo Puntland anigu Puntland ma aaminsani khaatumaan ahaa soo waxaad garateen maaha deni wuxuu yidhi Soomaaliland xidid baanu nahay waxaanu nahay afayeenka Soomaalilandna waa nahay horta xidid waa lagaaga horreeyo Soomaalilan iyo anagu way isdhalay wiil iyo abtigiisaanu nahay isku dagaan baanu nahay waxaad ka timi qardho waxaad hargeysa ugu iljabi sidaniyow waa waxaanan anagu garanayn waa hawl adiga kuu taal adaa ka jawaabi doona waxaan intaa u aamusnaa oon sugayay nimanka warsangeliya nimanka dhulbahante ee garowa jooga ee xildhibaanada ee wasiirada ahi bal inay jawaabaan iyagoo eg taagan oo garabkooda taagan macaa madaxweyne ku-xigeenku ayuu wuxuu leeyahay xidid baan la ahay hargeysa waxaan u ahay afayeen yaa afayeenkaaga dhigay dhulkayagii baa maqan oo aad idinku siiseen shan gobol iyo degma tiraahdaan baanu leenahay reer Puntland shanta gobol iyo degmadu xaggaad ku haysataan ma maskaxdaad naga haysataan xildhibaanada yadii baad intaad farmaajo la dagaalantay ood la dagaalantay ood la dagaalantay waxaad kula heshiisay sal iyo sanaag iyo cayn xildhibaanadooda isii intaasaa maslaxaadaadii noqotay waa lagu siiyey taasina waxay u taalaa nimanka ku ag taagan ee madaxweynaha leh ee xildhibaanada leh 17 dhulbahanta xildhibaan baa leedihin 17 waxaad dhegaysataan hadalladaa xunxun kama jawaabi kartaan warag baa ilaahay idinka dhigay war naftu laba jeer ma baxdo war hal mal baad dhimanaysaa war sharaf iyo cis iyo karaamo nimanka dhulbahanta ku dhinta war dhulka idinkaale war dhulka looma ooyaan ma tihidin war dhulbahantow intaad midowdaan oo meel isugu tagtaan midnimo baa wax lagu qabsadaa Soomaaliland wax idima yeelin Puntland wax idima yeelin wax xaalada dhulbahanta isyeeli cidid iyo yaasho ma jiro maatada ha jaanjaaminina
مالين بلوغ هكسو هاد لنينا مالين بمال هكسو هاد لنينا واحد سميسان اسكت شادا او نينكي ربا انو وحقبتو برعو ايه هرقيسة ايه بربرة ايه بوساسة ايه قروة ايه قرضة يالا يساقا سعود تيتكا قوي لحب بقول او ويل او صدح من نقال كاتي مادة صدح نبوه هود لكاتي مادة اللو باهاي ديريس كودي ايه وحي حولي الهاين ايه دوا دودي ايه ماشي اي انا قابلن قادني قبلها قوتا كواد هذا الكا انا هنا وحكالي ايه صوقو اي ماها ووحانو كرب ايه دوما بالبهانتاء وقلمي سليمك على صاحبه انكم مديسنه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.